cudurka cagaarshowga waa cudur dhibaato weyn ku haya bulshada caalamka ku dhaqan. Sidaa daraaddeed, sanad kastaba 28-ka Juulaayo maanta oo kale waxaa loo asteeyay maalinta caalamiga ee cagaarshowga, si bulshada loogu wacyigeliyo khatarta iyo ka hortagga cudurkan halista ah oo sida aamusanaha dadka u dila. Halkudhigga sanadka 2020-ka waa mustaqbalka iyo ciribtirka cagaarshowga. Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo munaasabad kooban Muqdisho ku qabtay iyadoo ay ka qayb galeen ardayda kulliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka qaarkood, dhaqaatiir iyo aqoonyahanno, waxaana xalfadda ujeedkeedu ahayd in ardayda cilmiga caafimaadka la siiyo khudbad ku aadan xanuunka iyo sida dunida maanta oo kale u xusto maalinta cagaarshowga dunida. Cudurka cagaarshowga waxaa sababa fayrasyada kala duwan, kuwaasi oo keena burbur ku dhaca unugyada beerka. Fayrasyadaasi waxaa ka mid ah fayraska A, B, C oo ah kuwa ugu badan, waana kan Dr. Cusmaan Dufle oo sharaxaya khatarta xanuunkan. Dabka oo qofka la gubayo cudurka cagaarshowga Soomaaliya waa daa'imaan, laakiin haba yaraatee wax calaaqaad ah oo ka dhexeeya bogsashada cudurkan iyo dabka haba yaraatee ma jirto.